wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaa kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga iyo kooxda Taalibaan oo yeeshay wadahadaladii ugu horreeyay oo kafolkafoola, iyo kooxda Taalibaan oo ku dhawaaqday war farxad u ah dalka Turkiga xidhiirkeeda. Warbixinadii ugu dambeysay ee xaaladda Afghanistan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo hanjabaadda madaxweynaha Mareykanka ee u diray kooxda la baxday dowladda Islaamka markab si diriqi ah uga badbaaday gacanta kooxaha baraxad-badeedda Soomaalida, iyo gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya oo laga soo sheegayo xanuunka COVID-19 in faraha uu ka baxay, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kooxaha baraxad-badeedda Soomaalida ayaa weeraray markab sida ku xusan warbixin ka soo baxday howlgalka midooda Yurub ee la dagaalanka baraxad-badeedda. Xarunta howlgalka ee midooda Yurub ee la dagaalanka baraxad-badeedda waxay sheegeen inay u dhaceen digniino kadib markii koox saaran dooni yar oo baraxad-badeedda ay ku dhawaatay markab, waxayna ku fureen rasaas qoryaha fudud iyo kuwa culus ee garbaha laga tuuro. Weerarkaasi waxaa fuliyey 4 ruux oo la socday dooni yar oo ah kuwa dheereeya, waxayna weerareen markabka oo ay damacsanaayeen inay qafaashaan si ay u helaan madax furasho, balse gurmad degdega ayaa gaadhay oo ka socda howlgalka midooda Yurub. Kadib markii weerarka iyo iska caabinta ay isdhaafsadeen ilaalada markabka iyo baraxad-badeedda ugu yaraantii muddo saacada, baraxad-badeedu waxay ku guuldareysteen in gacanta ay ku dhigaan markabkani, isagoo si nabadgelyo ah markabku u gaadhay tagada Muqdisho. Xafiiska Badaha Caalamiga ah ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 1 December 2022 oo ku beegan 4-da 7-da soo socda in dib loo howlgelin doono ciidamada ilaalinta nabadgelyada ee badaha si ganacsiga uu isugu gudbo Geeska Afrika loona dhimo awoodda baraxad-badeedda oo sii kordhaysa. Tan iyo 2010 waxaa hoos u dhacay awoodda kooxaha baraxad-badeedda. Howlgalka la dagaalanka kooxahaasi ayaa si taaka-taaka ah ula socday maraakiibta iyo doomaha ganacsiga iyo dalxiisayaasha, iyagoo qaarkood ay wataan ilaalo kooban si ay ugu sii simaan inta gurmadka ay dirsanayaan uu soo gaadhayo. Inkastoo ay hoos u dhacday khataraha baraxad-badeedda Soomaalida, balse weli si dhab ah looguma dhawaaqin in lasoo afjaray. Baraxad-badeeddu waxay ka aas-aasmeen dalal badan sida Nigeria iyo Guinea oo ay ku harsan yihiin 32% kooxaha baraxad-badeeddu, sida uu sheegay howlgalka la dagaalanka baraxad-badeedda ee midooda Yurub. Warbixinada kale, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa maanta sheegay in Turkiga ay wadahadaladii ugu horreeyay Taalibaan ay kula yeelatay magaalada Kabul, isagoo intaa ku daray in Ankara ay weli qiimeynayso codsi uga yimi kooxaha oo ah in ay maamulaan garoonka diyaaradaha ee Kabul. Erdogan ayaa sheegay in wadahadalada ay ka dhaceen qaybta militariga ee garoonka diyaaradaha ee Kabul, halkaas oo xarunka meelgaara ay ku leedahay safaaradda Turkiga. Waxaa wadahadaladani ugu horreeyay aan la yeelanay Taalibaan, waxayna qaateen 3 saac iyo badh, ayuu yidhi Erdogan oo u sheegay wariyaasha, haddii laga maarmaan ay noqoto waxaan fursad u heli doonaa inaan wadahadalno noocan oo kale ah oo aan la yeelanno mar kale, isagoo ka jawaabaya cambaaraynta gudaha ee Turkiga ee kaga imanaysa ee la xidhiidha macaamilka kooxdani. Ayaa Erdogan wuxuu sheegay in Ankara aysan lahayn ikhtiyaar sida tiir kale oo ay isaga taagnaato gobolka aan deganayn. Ma ogaan kartid waxa ay doonayaan iyo waxa aan doonayno annagu hadda aynaan wada hadlin. Waa maxay diblomaasiyad, saaxiib? Tani waa diblomaasiyad, ayuu yidhi Erdogan. Turkiga ayaa qorsheysay in ay gacan ka geysato xaqiijinta amniga garoonka diyaaradaha ee Kabul. Hase yeeshee, waxay Arbacadii ay bilowday Turkigu in ciidamadeeda ay kala baxdo Afghanistan. Erdogan ayaa sheegay in Taalibaan ay doonayso inay sugto amniga garoonka, halka Ankara ay ku yabooday inay maamusho qaybta farsamada iyo adeega garoonka. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in qaraxii ismidaaminta ahaa ee dilay 85 qof oo ay ku jiraan 13 askari oo Mareykan ah, kaas oo shalay ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha uu muujinayo muhiimadda in la sugo amniga garoonka diyaaradaha ee Kabul, taas oo ku kallifaysa in Taalibaan ay aqbasho dadaalada Turkiga. Waxay yidhaahdeen, innagaa sugayna amniga, idinkana waxaad maamulaysaan garoonka, weli go'aan kama gaadhay arrintan, ayuu yidhi Erdogan. Waxaan go'aan ka gaari doonaa marka xasilooni la helo, ayuu raaciyay madaxweynaha Turkiga. Iyadoo dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa Taalibaan ay dib u cusboonaysiiyeen mowqifkooda ku aadan iskaashi ay la yeeshaan Turkiga toddobaadyadani, oo ay xoogaysanayeen hadallada wanaagsan ee ka imanaya
qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka hoggaamiyaha dhaqdhaqaaqa madaxa xafiiska siyaasadeed Mullah Abdul Qanib Brada wuxuu ku yiri Turkigu waa waddan muslim ah oo aan walaalanahay oo guuleystay kaas oo dhisi doona buundooyinka iskaashiga si aan uga faa'iideysano waayo aragnimada ee ku aadan dhismaha dowladnimada. Arbacadii xarakadu waxay codsi u dartay Turkiga si ay u caawiso dadka reer Afghanistan. Afhayeenka Taliban Maxamed Naciim ayaa sharaxay in Turkigu uu wax ka dhisayo Afghanistan. Warbixinada kalena magaalada Garissa ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya waxaa haatan farabaan ku haya cudurka faafaya ee corona, kaas oo mar kale ka dilaacay dalka Kenya waxaana sii kordhaya tirada dadka u soo ritay cudurkani ee u dhimanaya. Saraakiisha caasimada gobolkaasi ayaa sheegay in 24 saac ee lasoo dhaafay dhimashada ay gaadhay 100 ruux oo goryooday cudurka COVID-19, kuwaas oo ay ku jiraan caruur iyo dad da'a, sida uu shaaca ka qaaday sarkaalka dirsan caafimaadka. Sidoo kale bukaanadani laga helay cudurka ayaa la dhigay goobaha caafimaadka ee magaalada Garissa, kuwaas oo haatan wajahaya xaalad adag. Wasiirka caafimaadka ismaamulka ee Garissa wuxuu sheegay inaysan jirin feejignaan dheeri ah iyo dadaal dowladda Kenya ay ku bixisay ka hortagga cudurka COVID, taas oo uga sii daraysa xaaladda islamarkaana kor u sii qaadaysa saameynta cudurkani. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shalay oo keliya la baadhay ilaa iyo 16,000 oo ruux, islamarkaana xanuunkani laga helay 1,846 qof, kuwaas oo la dhigay goobaha caafimaadka. Ismaamulka Garissa ayaa dhinaca kale baaq degdega wuxuu u diray xukuumadda Nairobi iyagoo ka dalbaday in gurmad degdega ay u dirto maadaama Garissa ay noqotay meesha ugu daran ee cudurka, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin lagu badbaadinayo shacabka. Kenya ayaa wajahaysa xaalad adag dhanka caafimaadka maadaama uu nooca cusub ee COVID-19 laga diiwaangeliyey magaalooyinka waaweyn ee dalka. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in daad kuraynta ay socoto garoonka Kabul ayna sii socon doonto kadib qaraxyadii ka dhacay ay ku dhinteen tiro aad u badan oo dad rayida ah iyo saraakiil ka tirsan dalka Mareykanka. Waxa aynu dhammaystiri doonaa howlgalkeenna, waana samayn doonaa, ayuu yidhi Biden. Wuxuu sidoo kale u wacad ku maray in ay ugaarsan doonaan dadka ka dambeeyey weeraradani. Biden ayaa ballan qaaday dhammaystirka howlgalladooda isagoo intaa ku daray nama carqaladayn doonaan argagixisada. Sidoo kale Biden wuxuu ka difaacay kooxda Taliban in ay wax luga ku leeyihiin xiriir ka dhexeeya ururka la baxay dowladda Islaamka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden wuxuu sheegay ma cafin doono, ma iloobi doono, waynu idin ugaarsan doonaa, waanad shalayn doontaan. Ciidamo ka tirsan kuwa Mareykanka ayaa ku dhintay qaraxaasi, sida uu sheegay taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka. Biden ayaa sheegay in ciidamada dhintay ay ahaayeen geesiyaal ku guda jiray howlgallo naftii hurnimaa oo lagu badbaadinayay nolosha dad kale. Sidoo kale madaxa taliska dhexe ee Mareykanka wuxuu sheegay in weli ay sarayso khataraha weeraro kale oo argagixisaa, islamarkaana ciidamada Mareykanku ay la shaqayn doonaan Taliban si loo xoojiyo loogana hortago weeraro kale oo ka dhaca Afghanistan. Haatan waxaa garoonka Kabul ku sugan ugu yaraantii 5,800 oo ciidamada Mareykanka ah iyo 1,000 ciidan oo ka tirsan dalka Britain. Dalal badan oo ay ku jiraan Canada, Belgium, Netherland iyo Denmark ayaa joojiyay howlahoodii. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa wuxuu kulan degdega oo la qaaday saraakiisha sarsare uu ku sheegay inay socon doonaan duulimaadyada daad guraynta. Xogeena wanaagta inta xogaha kale idin soo gudbin doono. Nabadgelyo.